qaxootiga ee dadab qasatan xirada dhagaxley ayaa waxa maalmahan dambe ku soo badanaya gawaarida loo yaqaan motobajajta taasi oo ay dhalinyaro badan u noqotay shaqo abuur iyada oo markoodii hore ka caban jiray shaqo la'aan baahsan oo ka jirta guud ahaan xiriyaha dhadhaab bulshooyinka ku dhaqan xiriyaha dhadhaab ayaa intooda badan ah dad danyar ah haddana aad ugu faraxsan inay xiriyaha ku soo kordhaan motobajajtan taasi oo adeegeedu yahay mid degdeg ah dhanka kale waxaa jira dad iyaguna aanan awoodin inay raacaan tagaasida maadaama qiimaha lagu raaco uu aad u sarreeyo balse marka loo barbar dhigo bajaajta ay raaci karaan maadaama qiimaheedu u yahay mid aad hooseeyo qiimaha ama qarashaadka lagu raaco tagaasida ayaa ah 200 oo shilinka kenya oo u dhiganta $2 halka mooto bajaajta labadii qof ay ku raacaan 100 shilin oo u dhiganta $1 midaasoo sababtay dadka intooda badan inay raacaan mooto bajaajtan taasoo geynayso goob waliba ama degmo walba ay u baahan yihiin dhanka kale waxaa jira dhalinyaro badan oo iyaguna ka raadsada qotolyoonkooda iyo nolol maalmeedka qoyskooda waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada mooto bajaajta ka shaqaysato waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan arayda toban dadkii wallahi dhahaa laga xadeeyay darawal bajaaj ahay gaadiidka iyo gaadiidka aan wa gaadiid hawl fudud oo dad raaco aad bay dadku ugu faa'iideysaa sidayga xagafeer oo kale ma haystaan waa dacaal laba mari karo dhaga xadeeyay taksigi 400 gaarin jiray way ka raysteen aad baa loogu fiican yahay anaguna shaqo fiican baa ku qabnaa lacagta fiican baa ka shaqaysanaa aad u fiican dhaga xadeeyay soo badan baa laga helay dad shaqo la'aan ahaa oo hadda jiraa lagu kaxeeya dad baa shaqo helay oo darawaliin badan oo shaqaalaha u bidan yihiin hadda magacii ku bilaabo waa anigoo shiina agma dhiga waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku ximaarta mooto bajaajka ee xerada qaxootiga dhagaxda waxaan nasib u yeeshtay inaan macnaha halkan daruur ka noqdo baashaan bajaaj loo yaqaano ayaga boqolaal dhalinyaro ee qaxootiga ku nool shaqalaankaas ku haysto daafaha kala duwan ee xeryaasha qaxootiga waxaan ka raasaa nolol maalmeed dadka ku dhalinyarta macnaha kuma filna shaqada ee ka helay hay'adaha samfalka bixiyaan qofka ayaa iskuulka ayaa dhameeyay form 4 bogay waa shaqalaha wuxuu shaqeeyaa hay'ad uu shaqeynayaa wuxuu qaatay lacag gaaraysa $80 oo u dhigmata 8,000 shilin oo kenya dhalinyartaasi ayaa waxaana kuma filna baahidooda magacaygu waxa allah maxamed weli maxamuud cabdullaahi waxaan ka tirsanahay qaxootiga oo ka shaqaysto bajaajka maadaama aan waxbartay waxaan waayay shaqo marka waxaan sabay waxyaalaha kale marka waxaan meeladii iyo bulshadii aan dhexgalay waxaa arkay gaadiidka inay baahan yihiin sidaa daraaddeed ayaan awla imaaganaa baashan ku shaqaysto magacaygu waa faarax maxamed cabdi suudaan baa loo mar liga soo celiyey sidaa darteeda bajaajka lagu gooday alxamdulilah hadda waan ku nastay meeshii lagu dhalaan joogaa waalidkeeda waan la joogaa nolosheena aad iyo aad iyo ugu filan yahay wuu dhammaamaa meel istaag iyo camal la'aan way dhaantaa maalintii wax fiican baan dhanka kale bulshada ku nool xeryaha qaxootiga ee dhagaxley oo isla markaana ah rakaabka ayaa sheegaya inay tahay bajaajta mid aad ay u baahan yihiin bulshada kana qaraash yar tahay tagaasida allah cabdiqaadir shaalahaye waxaan ku noolahay dhagaxley baan joogaa maasha allah wallaahi bajaajada waa ku raysiyana bajaajooyinka waa midda hadda gawaarida ah ugu birameysan waayo xarunka hore waxaan raaci jirnaa caasiyooyin 20-20 laakiin hadda bajaajka laba qof baa geli 100 shilin bay iska bixinayaan xaafadaha isla markaan waa dan yartaa loogu talagala xasan cali waxaan ku noolahay xerada qaxootiga dhagaxley gaar ahaan globa jitri ayaan ku noolahay bajaajka kusoo biiray magaalada kusoo biiray waxaan ku qabnaa inaan macnaha aan raacno bajaajka markaan raacnana waxaan naga qaataa lacag iska qadar yar oo asaas aan usii badnayn aan ka qaadanaa naga qaataa marka waxaa waaye waa aad bay ufayadu tani ayaa tusaale u ah dhalinyaro badan oo iyagu shaqo la'aan ah taasi oo ay naftooda khatar u geliyaan meelal badan ay ka mid tahay tahriibka cumran cabdiraxmaan maxamed star tv xeryaha dhadhaab